waa munaasabadda sanad guuradii koowaad ee hannaanka lacag bixinta mideysana ama lacag bixinta qaran oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen madaxda sarsare ee bangiga, madaxweynaha, mas-uuliyiin ka socotay bangiyada gaarka loo leeyahay ee dalka iyo ururka bangiyada ayaa waxaa soo agaasimay bangiga dhexe ee Soomaaliya. Bangiga dhexe ee dalka ayaa muddo laga joogay sanad waxa uu hirgeliyay hab maaliyadeedkan mideysan oo dhammaan bangiyada dalka isku xiraya, dadkana u sahlaya in si fudud lacagaha ay ugu kala xawilan karaan bangiyada. Guddoomiyaha ururka bangiyada Soomaaliyeed Axmed Shirwac Maxamed iyo Yaasiin Maxamed Cibaar, agaasimaha fulinta bangiyada Soomaaliya, ayaa sheegay in nidaamkan uu meesha ka saaray culayskii shacabka ay ku qabeen in bangiyada gaarka loo leeyahay ay ku kala wareegaan lacagahooda. Waxaa qasbi kara qofka inuu ama bangiga inuu khasab ku isticmaalo ku qabto lacagtii jeexnayd iyo lacagtii maxay ahayd daahday iyo sanadka lahayd iyo waqtigii sabka la galaya intuu fudeeyay. Waxaan marqaati ka nahay anoo goobjoog ahaa oo bangiyada mid ka mid ahaa, waxaan marqaati ka ahay in arrinkaas uu aad u sahlay. Marka maxay ahayd waqtiga uu jiro iyo faa'iida laga helay wax la koobi kara ma aha. Caqabado way jiraan oo dadka marka wax ku cusub yihiin. Sabab waxay yiraahdaan bartijaqaan wax ma koraan meesha la dhihi jiray. Marka cabsidaas way jirtay oo maxay ahayd in la aamini waayo, maxay ahayd dowladda iyo private is aamini waayaan. Marka xaqiiqatan way ka baxday meesha oo sanad waxaa la arkay fikirkaas sheegi doona lacagaha maray iyadoo weliba sidii la rabay aan loo isticmaalin. Xaqiiqatan annaga ka gaabinay ayaa isleeyahay oo haddii sida saxda loo isticmaalo xaqiiqatan ay tahay wax Mucamed Maxamuud Ciise, madaxa qaybta hannaanka lacag bixinta mideysan ee bangiga dhexe ee Soomaaliya, ayaa soo jeedisay warbixin ay kaga hadlaysay guulaha laga gaaray nidaam maaliyadeedkan iyo caqabada soo wajahday muddadaasi. And just to sort of system in Shakayo, in case of any challenges. And challenges. And Sidi Domeshiro Iri wa room. And transaction fee anas agile system ka, lakin wa sika se fee an, an semen lahen. So we look at the challenges, what can we do better, so that in future, inshallah, transactions also increase. Recommendation, what a sort of recommendation we can have from our side, from the central bank, and then any Q&A session. Next slide. Agaasimaha sare ee maamulka lacagaha iyo hawlaha bangiyada ee bangiga dhexe ee Soomaaliya, Axmed Bashiir Xundubey, ayaa waxa uu sheegay in bangiga dhexe uu geed dheer iyo mid gaaban u fuulay hirgelinta siyaasadihii iyo habraacyadii lagu maamuli lahaa mashruucan si loo xaqiijiyo amanadiisa. Sawir u weydiin bankiyada waxaan gelinay intiina badan fiber aan ku xirnay, waxaan ku xirnay microwave satellite-ka, kuwaasoo loogu talagalay inay hal lug ku wada jiraan si haddii uu mid go'o midka kaleeto uu shaqeeyo. Waxaan dhisnay database-kii sanadkii 2020-gii September ayaan dhammaynay. Mashruucaas qaybtiisa horeeto waa dhammaysan tahay. Mitaan hadda nida oo ay nooga sheekeynaysay waxyaabu noo qabtay iyo waxa aan ka gaarnay guulaha aan ka gaarnay SBS-ka oo ku soo xiga oo ah mashruuc isku xiri doona qaybihii ka dhimanaa oo aadsayulahaa inta ka dhimanaa CEO Yaasiin inay noo dhammaystirmato iyagana sidoo kaleeto rajo weynaan ka qabnaa. Saddexdaa mashruuc oo isla yaalla ayaa u ahaa saldhig u ahaa hawshan. Bangiga dhexe waxaa kaleeto oo mas-uuliyad ka saaran tahay inuu diyaariyo siyaasadihii iyo habraacyadii lagu maamuli lahaa hannaanka lacag bixinta, inuu ku dhiirigeliyo si loo helo ka shaqeeyo si loo helo mashruuc inuu noqdo mashruuc xafidan isla markaasna hufan oo ka turjumaya dantii laga lahaa. Guddoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee Soomaaliya Maryan Macalin ayaa sheegtay in nidaamkan uu dhisan yahay bangiyada gaarka loo leeyahayna looga baahan yahay in ay ku shaqeeyaan. Maxaa yeelay sistemku waana dhisan yahay, waana loo baahan yahay,
وأنا mandate بنجي قد حولي هاي واجب كوا مركا بنجيده هدي بان كولابوريشن في عن وبنجي قد حي يجي كده حي وأنا سيستم كسور ويان سيستم كأي كشقة يان وح كلو أن إذا ليها إي مهر سنة هدانا تاريخ ورأي شاكوي ده ده أنا إذا قال إنه كواسنا هذا وقت الله ما يه وما تنتهي gudoomiyaha bankiga dhexe ee dalka Cabdiraxmaan Maxamed Abdullahi ayaa ka hadlay faa'iidooyinka bulshadu ay ka heleen adeegan iyadoo barnaamijkan la dhexmarsiiyay in ka badan 1 milyan oo dollarka Mareykanka mashruuca hannaankan diyaarintiisu waxay u tahay laga maarmaan hadii hannaan diyaar aanu haysano lacag markay nu soo daabacno waxay aad fududeynaysaa shaqada bangiyada ay u hayaan iyo adeegyada ay siiyaan macaamiisha waxay kala aad u hawl yareynaysaa siyaasadii lacagta ee bangiga dhex sida darteed waxaa laga maarmaan ah inuu inoo dhameystiran yahay inta aanan lacag dalka keenin mashruuca dawladdan imika hoggaanka dalka qabatay waa ka go'an tahay in hadii Ilaahay ka dhigo dalkan lacag loo helo bangiga dhexana waa daacida farsama ahaan looga dambeynayo waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu ino suura galiyo iyadana muddo aan fogeyn taasna ay noqon doonto wixii ka dhinaa kaabayaasha dhaqaalaha oo lacag inagu leenahay inaan ku socodsiino gunaanadka munaasabada waxaa lagu soo bandhigay dood looga hadlayay faa'iidooyinka iyo caqabadaha la xiriira maaliyadeedkan iyada oo ay ka qaybgalayaasha ay su'aalo ku weydiinayeen martida lagu casuumay ee ka kala socday bangiyada dalka iyo sidoo kale bangiga dhexe bangiyada aan qaybta ka ahayn barnaamijkan ayaa lagu baaqay in ay ku shaqeeyaan nidaamka bangiga dhexe uu sanad ka hor hirgeliyay bangiga dhexe ayaa ku jira qorshaha fududeynta barnaamijkan oo dadku ay si fudud bangiyada ugu kala wareegi karaan lacagahooda Zakaria Ahmed Musa TV Gishabelle Muqdisho